بسم الله الرحمن الرحيم ولاليال كسو دوادا نورشا اكاديمي مانتو حان قادرنا conversation وضا هضل كان اما وضا شاكاسي كان حوكو سابسي سنيهي اسبرشو لابقوف ايا اسبرانيسو و A يبي ايا وضا شاكاسي قادرنا ايا بلا بحيري هاي هاي My name is Abdi مقعي هو عبدي What is your name? Maga'a. What is your name? Maga'a. An ku celi mar kale. Hi, hey. My name is Abdi. Magacii waa Abdi. What is your name? Maga'a. Biya jawaabi wuxuu yiri. My name is Ali. Magacii waa Ali. My name magacii is wa Ali. My name is Ali. magacii waa Cali aan ku sii socono ee ayaa su'aalihiisa sii watay wuxuu yiri do you speak english ma ku hadashaa english ingiriisiga ma ku hadashaa do you speak english ingiriisiga ma ku hadashaa speak waa hadal do you speak english ingiriisiga ma ku hadashaa biya jawaabe wuxuu yiri a little wax yar a little in yar but lakin not very well aad uma wanaagsana a little dhawaaqiisa iska fiiri a little in yar but lakin not very well aad uma wanaagsana a little in yar but lakin not very well aad uma wanaagsana يعني انجريس واكو هدلاه لكن ما اد اموناك سنو سيداس ايو كودا انكو سي سعونو اي سؤالي سو سيوتي وحيري What do you do محاد خبطا What do you do محاد خبطا What do you do محاد خبطا بيا جواب وحيري I'm a farmer وحان اهي بيرلي farmer wa beerley halkan waxa rabtid aad ku bedelan kartaa waxa dhigi kartaa I'm a student waxaan ahay arday waxa dhigi kartaa I'm a businessman waxaan ahay ganacsade marka waxa rabtid aad ku bedelan kartaa bi wuxuu yiri I'm a farmer waxaan ahay beerley ayaan ahay ee su'aalihiisu si watay wuxuu yiri how old are you meeqa sano ayaad jirtaa how old are you imisa sano ayaad jirtaa biya jawaabe wuxuu yiri I'm 26 years old waxaan ahay 26 jir I'm 26 years old waxaan ahay 26 jir okay ee su'aalihiisu sii watay wuxuu yiri are you married ma guursatay Are you married? Ma guursatay? Biya jawaab wuxuu yiri No, Maya. I'm not married. Ma guursanin. No, Maya. I'm not married. Ma guursanin. Okay. Ee su'aalihiisu sii watay wuxuu yiri How long have you been here? How long have you been here? Ilaa meeqo ayaad joogtaa halkan? How long have you been here? Ilaa imisa ayaad halkan joogtaa? Ilaa meeqo ayaad halkan joogtaa? How long have you been here? Ilaa meeqo ayaad halkan joogtaa? Biya jawaab wuxuu yiri About 2 years. Qiyaastii 2 sano. About 2 years. Qiyaastii 2 sano. About 2 years. Qiyaastii 2 sano. ayaan joogaa sidaas u ka wada sheekaysiga qaybtiisa koowaad halkaas ha inoo joogto insha allah taxano ayaynu ahaan doonaa waxaan samayn doonaa qaybta labaad qaybta saddexaad qaybta afraad qaybta shanaad qaybta lixaad waan wadi doonaa hadduu ilaahay yiraahdo la socod wanaagsan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh